tirada barnaamijkan oo ka diyaarin wareysan ka qaadan xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamid oo ka tirsan xildhibaananka xildhibaanada Soomaaliland, gaar ahaan guddiga ilaalinta hantida qaranka, mudanahana ka wareysanay qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada hooseeya sida sicir bararka, miisaaniyadda dowladda, arrimaha doorashooyinka iyo qaar kale. Wareysigana wuxuu dhacay sida tan. Iyo daawasha wanaagsan. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. daawada lagu soo dhawaada barnaamij gaar aanu ka diyaarinay wareys aanu ka qaadnay xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamid oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland, gaar ahaan guddiga ilaalinta hantida qaranka. mudane Cabdiqaadir, ku soo dhawow baadiya.com. marka labaad waxaan ku weydiinayaa, maanta waxaad asxiiseen miisaaniyaddii qaranka, ayaad asxiiseen. marka hore haddaad miisaaniyadda bulshada u sheegto, imise milyan bay tiradeedu ahayd? saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. miisaaniyaddan miisaaniya tiro badan bay ahayd, 2 million and 3 million, 2-3 million bay ahayd, iyo kala koos weliba. miisaaniyaddii horena waxyaalahay kaga duwaneed waxaa ka mid ahaa, waxay ahayd miisaaniyaddan ee kuwii hore waxay ahaan jireen dakhli iyo qarash kuwii soo insanaa shideen, laakiin maanta miisaaniyaddu wax badan ka tirtumisay ahayd. dalkana maalinba dee meel baa kulliya, dalkana maalinba meel baa la soo wadoo, miisaaniyad kasta meel baa la soo gaarsiiyo, oo dee halkaasaynu ku soo moodo saasaynu nabadii caana maalo mar walba miisaaniyadda un baa lagu shaqaynayay. runtii maantana in badan baa laga dooday guddiduna. waxyaalaha sahlay waxaa ka mid ahaa guddida dhaqaalaha oo ka xog ka haysay, lana soo abaabshay oo meelo badan oo soo kormeer kusoo sameeyey oo la shaqaynayay wasiirka maaliyadda. horta sideedaba miisaaniyadda markaad laga doodayo, waxaan la soconaa baarlamaanada adduunka, miisaaniyaddu waxyaabaha ugu mudan in la siiyo waqti la geliyo. idinkana waxaa lada ku dhalilaka baarlamaan ahaan inaana dooda baarlamaankiina 7 cisho dhaafin. marka qodoqodo baa loo eegaa idinku, laakiin inta badan gacantaag baad ku ansixisan baa la dhahdaa, marar badanna way dhacdaa. sababtaas maxaa ku dhacday inaad qodoqodo dul istaag weydaan? inta qodob ee bajetku ka kooban yahay ama hay-adood idinkoo dul istaagan ayaad gacanta u taagtaan, maxaad ka leedahay dhalisha cankaas? aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal fiican runtii. laakiin kolle qof kasta markuu shaqada bannaan ka joogo waxbuu isleeyaa ama waxbuu tiriyaa. laakiin runtood markaan kuu sheego, miisaaniyadda waxaan ku yidhi guddidii maaliyadda wax ka soo samayso wasiirka la socotay, oo sidii dakhliyadii meel walba iyo sidii kusoo galay meel walba la socotay. midda kale, miisaaniyaddu waxay ahayd waqti hore inay golaha timaado, waqti hore inay golaha timaado. sababaha ay u iman weydana waxay ahayd kala guurkii iyo xukuumaddii cusbeed intaan laga fikirayay barnaamijka iyo xaaladaha. marka haddana dee 4 bilood bayba dhaaftay ba waqtigii, markaa in hore laysaga sii daayo caqliga saliimkaaba ku siinaya. kama hadlayno miisaaniyaddu miya daahday iyo miyayna daahin? su-aal kale hadaan kaa weydiiyo, inta badan marka miisaaniyadda la asixinayo, waxaa la leeyahay mudanayaasha si ayna barnaamijka uga horeymanin dhaameel baa loo turaa. xukuumadda markaa joogta, madaxweynaheeda u yeedhaa, dibadda habeenkaasa madaxtooyada looga yeedhaa, xogay baa loo dhiibaa, dooddu bay miisaaniyadda gacanta ugu taagaan. miyayna jirin arrintaas mudane? aad baan uga xumahay dhaameel iyo waxaa inaan meesha keentid, waxaan macquul ahayn, suurtagal ahayn. sidii horena systemkii horena waa laga guuray, hadda madaxweyne cusub baa yimi. madaxweynahanina dee kolley wax badan waaba cusub yahay, wuxuhor waxbixiyada lamaba gaadin, ma 4 months buu joogaa. marka walaal waxaas waa iska hadal meel waaye baan hadal meel waaye. muxuu mudane sababta markaad asixinaysaan barnaamij xukuumaddu ay wadato, waxaa la ogyahay macdarada gawaadhidu inay xaami noqdaan oo habeenka madaxtooyadii iyo aan la fadhiiso wax la dhaqdhaqaajiyo. idinka 10 kun oo door baa loo dhiibaa, markaasay toddobaadka la dhahdaa waa toddobaadka xildhibaanada, gawaadhida macdaradu xaami bay noqdaan, waa laidin ogyahay. dhalisha marka taa mudane waxba ha difaacan way jirtaa. qodob kale rabaa inaan ku weydiiyo, abtitaan yara kaaga jawaabo. haye, bulshayna daawanaysa. haye, wax mala ogwaalo oo aan qeexnayn. marka hadda eeg, inagoo media ku jira aad weydiisay, runtii waa laga fiican yahay saaxiib. mar walbana wax mala awaalo wax ka fiican waxaad hojid inaad sheegtid, laakiin waxaa dadku isku maaweeliyaan eeg lacag intadalka maba taalba 10-15 kun iyo waxaad gafgirisay. dalkana maanta doorasho buu galay dhigbaxa, waad ogtahay. lacag intaa la eego hadda maanta taallaba maba jirtaba, laakiin in mudanayaashii aad ceebaysatid aad tiraadid lacag bay walaa xoola saaxiib kelmadaa ka noqon. waxaa jirta
bulshada codkeeda baan ku hadlay anigu bulshada xukuntaana xildhibaanad ka mid tahay marka maadaama bulshada codkeeda aan ku hadlayo mudane waxaan u wada doodaynaa bulshada iyo xildhibaan ahaan shakhsi shakhsi kuma doodayno laakiin marka ay idin hayaan shacabweynaha aad xildhibaanad u tihiin marka la eego 15 sano maanta barnaamijka halka golaha fadhidaan 15 sano ee halka fadhidaan xildhibaanadii inta badan gobollada leeda ka soo doortay MCD kamid aan dhisin dib ugu weydaan noqonin wada kamid aan dhisin caafimaadkooda ma ogidin marka uu madaxweynaha marka imanaya uu kaambeynkiisa jiro ayaad idinkoo iska dhisay madaxweynaha marka xisbiga taageersantiin ayaad gobolkii ku noqotaan waan ognahay bulshada inaydan ku noqonin wajeedinayna arag taa maxaad kordhinaysaa taas meelaha hadda fasan balaaniga oo kale hadda gobolka laga soo doorto gobol aad u tahay inuu dheer yahay kala guwayan laakiin kumadii hore dadaal badan laas hore iyo baranay ma tagtaa horta dii aan ku waramay warka iga dhegayso wadadii baa marka caqabad ku ahayd wadadii hadda alxamdulilah cargaab way fiican tahay waa la tegi karaa laakiin saaxiib mar walba bulshadu waxay danaynaysaa waxqabad waxqabadkuna waad ogtahay dhaqaalaheenna iyo sida xaaladdu tahay haddana mar walba marka aad yigtid tiifiyada iyo barnaamijyadayda aniga mar walba dood un baan ugu jiraya oo waan ka hadlayaa leehay gobollada hala kasbado abo ka xildhibaanaan su-aasha ku weydiiyo adig gobolka lagaa soo doortay intaad tagtay iskuul ma dhistay MCH ma dhistay bulshadii ma ku noqotay wax ma ku celisay haa walaal waa nasay iskuulka hadda jiidale agteeda la yihaahdo derbixa xaamid oo kale qayb baan ka qaatay iskuulka la yihaahdo hadda ube ka dhisan oo hadda weliba iskuulka aan rabno in macalimiin fiican loo qoraan hadda wasiirka kale haddeen imaanitadoo way tiro badan yihiin walaale laakiin farki refor ma dhaqday inta badan shaqadana waa la kala leeyahay waad ogtahay oo eeg annaga xeer keliyaanu ansixinaa inta badan xeerar baanu ansixinaa iyo inaanu meesha waxaa hala gaarsiiyaan meeshaas xaaladaasaa sidaa kaa laakiin waxa ay waxaani taabanayaan ee mar walba waa wasiirada wasiiraduna inay activity sameeyaan oo meesha tagaan bay laakiin xildhibaanku inuu dhawaaqo yihaahdo halkaa xaalad baa ka taagan muhiimadu waa sidaa gobollada bariga ka soo shaqadii baa la kala leeyahay gobollada bariga mudane ka soo jeeda waxaa leedahay xildhibaanada inta badan waa isxambaar cod kuma imanin saa darteed ma dhaafaan kaabada hargeysa bajetkooda iyo waxooda hargeysa ku qaataan dadkana smartphonekay ku matalaan laakiin si dhaba intay tagaan codkooda ay kuma fadhiyaan saa darteed keer badan ma siiyaan oo bulshadii kuma noqdaan waxba kuma celiyaan baa la leeyahay arrintaa ka waran taas horta dee barnaamijka isxambaarkaad sheegaysa anigu waxaanba ku yimid doorasha laakiin barnaamijka isxambaarkaad ku celcelinaysid waxay ahayd mashruuc lagu fulinayay somaliland inaanay kala hadin oo mashruuc hadda matalan anigoo kale qofka igu daba xidhnaa oo iga dambeeyey ana tartankan ku jiray xildhibaan jiir oo kale saasoo kalu ahaa marka dadku tartan weyba jireen annagu meelaha tartan baanu kaga nimid laakiin qodobkanaad ku tiiqtuqsanaysaa sidaada xildhibaanadoo xildhibaanadu si kastaba ha ku yimaadeen ama isxambaarkanna waa qorshe somaliland oo dhan isku raacday buu ahaa uu laga fikiray oo rag aqoon leh oo aada experience ay ka fikireen waayo waxaa la rabay somaliland maadaama aan dhulka in badan si fiican looga odo inaanay kala hadhin sababahaasaana keenay waana lagu soo mooday baan rabaa somaliland meel bay ku wada gaadhay kale tan kale aad ka sheegaysid aad leedahay meeshii ma gaadhin saaxib dee intaana waan u dhawaaqayaa waan hadlayaa duruufo marmar xakamaynayaana way jiraan laakiin inta badan waan la socdaa wararka iyo meesha wixii ka jira hadda lafteeda xitaa waxaan wadnay oo aan ilaa meel walba gaarsiinay in la gaarsiiyo degmada yubo oo kale aan hadda ka hor anigu aada dood badan iyo wax badan ka galay dagaal badanna ka galay amarka ilaahayna ilaahay ugu guulaysiiyey waxay laygu oran jiray markaan meel tegay degmo maalmihiida maxaa degmo keenayo degmadaasna way hirgashay laakiin waxaan rabnaa degmadii in la dhaadhiciyo oo degmooyinkii kor loo soo qaado ay ka mid noqoto oo ay la jaanqaado degmooyinkeeda kale taana waan ku tala jiraa saaxiib mudane su-aal kale haddaan ku weydiiyo waxaan la soconnaa seerbar badan baa ka jira somaliland shilinka somaliland waa markii ugu horreysay ee uu gaadho 10,400 shilin halkii doonaa inuu gaadho ka mudan ahaan mudanayaasha aan dalka inta badan dibadda uga bixnee shacabka warayaa tahay ma noo sheegi kartaa shacabka ma u tilmaami kartaa halkuu ka soo bilowday sixirbarkan iyo mushkiladda ilaa haddeer loo xallin laayahay walaal horta waa mahadsan tahay hawshana waa la kala leeyahay shaqadana waa lasii kala leeyahay dee waayo waxaanu kala nahay fulin iyo sharci dejin annagu sharcigii baanu ku eegnahay laakiin fulintii waad aragtay maalinta dhowan siday u dadaalaysay guddiyada loo sameeyey waxaan qabaanaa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 a
xeerarka haddana aad leedahay intaas 15 sanadood baa joogay xeerarka hadda dadku kala soconayaa sameeyay bulshashan ku weydiiyay fogaa wakiilada kama yimid su'aasha macnaheedu soo noqo sixir bararkan halkuu ka soo bilowday bulshada ma u tilmaami kartaa ka mudan ahaan maxaase keenay inuu markuu dhagaaday iminka halkii sanay u dambaysay inuu ku jirnay
لكن هذا ولي سيدي بقولك يا بقول له هذي أما إنسان غيب سيقول حايل ما يهرين لكن واحد جين دورنا إن شاء الله دور جوره من كذا الله هذا يسحب النقطة دين دحين أنا نقطة ثانية ما كذي وحكي سوى ربع ماينه ونسوي ناس هذا نلعب كذا كذا اللي بالشدة مركز لقاه الله يا رمينا دور الشين كوحل ليه هي ده فرب لما كنت ذيان قل يا دالها لقيت لي ده بدي هي دو مركز قطع الله حرا دنو حيل يا قطع الله حرا ورير بدل ما رحت كده يعني كم ظن هالمحل كلته أريد هذا ما حصلت هو سؤال في عام قدرت الدستور كمركز يبتدي نمبر إيه اللي هي غيرها سومالي عن طول النور هو ذي السنين وفي نقص وفي مدارة مركز أنا عقبت ضيبا عن بوار كائن اللي يرادو حلوه حده وحي حق له هاي إن هنا يجي لفتو دي دلالانو دون تان ويتر تمام مركز ويتر تمام يعني تان كان دي مركنا هذا يتر تمام دو حالي وانا لقبل هي مركز مقارك هرمو يبقين حنون سكوت دانو يرادان ما ترتمي كرا ويتمي كرا قبل الله هو وين سومالي عن قبل عاني تشوفون أنا كنا ولا ينمشرو iyaga laftoodina iskadoomiyaan oo iskadigaan dad laga tiray laakiin inay kursi walba dhinac ay la qabsadaan ku dagaalamaan soo diibiyaan ay iyaga laftooda wada shaar garayaan tadumarka ka warran tadumarku waxa aan tahay dhowr goor ah tamaalno ugu dambeeyay hadda golaha laftiisa laga hayay barnaamijka tadumarka iyaga dumarku 156 inay wax badan dalka ku soo kordhiyeen ay wax badan qabtay waan leeyahay iyaga laftoodu waxa weeye inay iyagu dadaal sameeyaan oo iyaga laftooda ay socodayaan waa waajib laakiin قدرت تطفر يعني ضبطت قوة يعني لقد غاد الكريم ما كنت بسكت له ولا مريكة وأنا قضاء ضمك من السياسة كسوة غير كلام السود واحترام كل جار المسيح لكن دستور كقول كهدي ماشى الله فرع من الله بيان ووحقول ويد كسوة غير كلام مثلا حامد ولي بحنا كتير ناس سامي قيبس كيس سمال لأن مثلا حينه أنتم كوبدي الصور الصحيح حلا بضرب مقع عربي قبل كات كسوة يشدو السنة كارهان بيش أدمت شو ما كوبنا عصنتهاي هاب كان سامي قيبس كمان كلي جيوم مثل حور في مقع عربي يحبنا بيش تسوي كذا الله مقعابي مكون قرع سنتها وران كوجش ما يكون مقرع سنين بيش الله فتح مقرع سنة دور جور بيكال حتى ما نسمع وسير قاشان بيقال لك سي هو هنا قرق السمال لن حتى ما نسمع وسير أك هذا مركز إيكتي سيدي سام غيب سلمة مركز كسر شيء مثلا بيقال الله يرحمه فراسي أنا كلها هاي مالية دي أنا الله هاي أخمين دي بدل ما كل سوق هذا محكمة دي سري وحيالا بدهم بيعشرين لكن هذا waxyaalaha caqabada ku noqday waa tartankan iyo waxan laakiin mar walba in la qiimeeyo taras balantiga waa wax meesha ku jira loo baahan yahay hata ay waxaanu lahayn jirilada dadnaan hoosha wareegta mar beelba wax yar yeelan sabeelba wax yeelan waa la socotaa xukuumadda mar waxba isbedelaya kursi inaan hayaa mid kale imanaya marka taa markii ka gudubno hadda nafteeda maalmihii dhawayteen ee tii hore ay hadda sii dhacay kalumaysiga baan lahayn een agaasimihii hadda maalmihii dhawayd agaasimayaasha isu saaray waxa filayna hadii agaasimaha waa la bedeli karaa dib ma aha laakiin in booskiisa qof kale heer ka la keeno waa muhiim waxaan weeye wixii dee kolay mar walba 4.5 bay noo taagan mana kula qumana marka intaan la soo jeedin ama aydaan oranin maqan casrin in horta eegtaan waa fiiska ugu horeeya xukuumad waa bilow xilal badan baa la magacaabi doonaa waa isbeddel baa iman reform baa iman kuwa mid rajo ka qabayna wax ka soo gashaan fi aan baan wax ka qabnaa waan ku sheegay madaxweynaha waa ka wada hadalay wuuna naga qanciyay inuu wax sida systemka wax ka bedel doono waana sugeynaa laakiin waxaan u jeedinaynaa mar laba saddex inaan mar labaadka inaan wax badan inaan meesha soo gasho gibi gibi barnaamijka inuu ku soo dhinaa su'aasha ugu dambeysa ku weydiiyay aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay 15 sanad ah xildhibaan soo fadhiday golaha soo fadhiday siyaasadda marka la eego markuu qofka jiran jarada fuulo wuxuu ku qancsiyay inuu xubuliyo xildhibaanka ahaado gobolka uu matalo nina inuu jag ka sareysiyo tartan hima kulul yahay ka mudan ahaan waxaad weli ku qancsan tahay in la yiraahdo xildhibaan xaamid oo magaca taytalka aad ku qancsan tahay mise himadaada waxa ku jira inaad salaanka jarjaro sii kurto oo meel ka sareysa ku tala gashato saaxiib kullu qaful bihamil uu leeyahay iyo ambition ambition uu waxa weeye inaan horo sii socdo oo sambal hadda madaxweynuhu ku teeran buu leeyahay xisbiga kale inuu mar labaad laakiin marka kale inaan isu soo taago ilaahay madaxweynu isu soo taago waan jeclahay waan Soomaaliland ku soo kordhay waad noqotay madaxweyne Soomaaliland of course wax sabab bigu taali sana mid jirto waay aanu xagaad ka bilaabaysa xagaad ka bilaabaysa waay na xisbi su'aal mid tahay waxa xisbi aan xisbi oo xisbi saaburta xisbi saabura laakiin aanu waxan isleeyahay halka waxan markii lay dooranayay 2005 calim baan ahaa shaqo shirka shaqeyn waxan xusuustaa group dhan oo arday oo yiri macallin taxi noo kareeyo lagii xagga aanu ku ololayna kush anna waxaan diiday meesha dhalinyarada dib ku fugo dhibaatada gaarisa anigu aad baan mahadsantahay marka waxaad leedahay taageero badan ee dadka madaxweynaha Soomaaliya sharro waana kartideeda iyo hawshaadana waa leeyahay waana dadaal doona een runtii sababiga dadkan dhalinyarada ka dhawaajatay inaad taageero badan ka haysato waxaan la socon dhalinyarada Soomaaliland kuwa ugu fara badan maanta masiibada ku dhacday ee badaha ku taariibay ee badaha ay waraab ku qurunay ee maxaa quraday mushkilada badan ka taagantahay ay waa dhalinyaradii
dhalinyarta aad leedahay codkooda maanta isku halay inay xildhibaanka ugu cod badan noqon lahaa haddii dhalinyarta codkooda aan soo sharaxo. Maxaa istaraatiijiyada ugu qabatay intii la soo dhaafay sannadihii aad xildhibaanka ahayd? Haddase muxuu qofshinkaagu yahay inaad ugu ololeyso barnaamijka dhalinyarada wax ka qabashadooda? Saaxiib dhalinyarada, waxyaalaha aan noo qabanay waxaa ka mid ah xeerka hadda ay ku deegaanka ku fadhiyo markii lasoo dhigay gruubkii ka ololeynaya u soo jeediyey inay qabtaan. Hadda waxaan xusuustaa xildhibaan goortida aanu muran ku galay uu kuleeyahay waa taa dhalinyaradii aa soo saartee noocaa samaysay, dee dhalinyarada boqolkiiba boqol qofku noqon maayo, qof qof wax ka khaldameen way dhacaysaa. Laakiin in nin 25 year jiray oo aqooniya ama jaamicia fikraddiisa iyo maskaxdiisa laga faa'idaysto waa wax muhiima. Xeerkaas qodobadii ka furay baanu ka mid ahay, waxaan ka mid ahayn inaan tagnay Jabuuti oo kale annagoo dhowr xildhibaan iyo dhalinyaro guruub oo ay sooy oo kale ku jirto oo ay noo barnaamijka iyagu noo sameeyeen aynu hogaaminayay inuu aanu halkaa tagno. Aanu sababtii ugu weyneyd aan ka wada hadlaynayna waxay ahayd bal in la sameeyo xeerka taariikhda bilxaalkee, sidee looga gudbi karaa, sidee wax looga qaban karaa. Taana anigu madaxweynaha iyo dee xukuumadda waxna soo jeedinaya waa laga qaban karaa. Madaxweynuhuna runtii kambeen adag buu ku daray inuu dhalinyarada, waana aragta hadda dowladdiisa waxay u badan tahay dhalinyaro aktifiina oo wada jaamiciina. Marka tiim warag inay noqdaan oo kulley dhalinyarada a dambena la jiheeyo oo si hadda maanta waxaan ka wada hadlaynay gruubdan hadda maalintooda wasiirta biyaha biyaha hadda halkaa naga maraya saddex shaaf oo shaqdacdi ku amano dhibaata naga taynan xooggeyna xuduuddeenna isu geyna dhalinyaradana biyorat la siiya la jiheeyo barnaamijka iskaa waxu qabsay dadka qofku mar gelna shaqaynaya gelna dowladda ku qabanaya in la sameeyo waxyaala badan in la sameeyo baa muhiim. Aad baa umahadsan tahay kaas xuda xildhibaan xamed. Aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Tahadaa.